السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي من البشرتين هل كنا دين كسلامة يا محاربة هل سؤالين أنك شباب ما أنت أشش أشش سؤال يا وحيد هاي إن سو مالد ميل أن قبل إيميل أن جوجن إن ودي ذيهين وروح نحيون كستولا دور تحوا كشكتان وروح البحر كشكتان ورسكودا إن أمدودان وتقبل كسكديسان warnin baan xala videogiis daabanaano facebook ku jiro oo la farmaajo muxuu kala ogyahay muxuu qabtay farmaajo farmaajo lacagtu ciidanka saaray garbahaaray kamuu keenin luuq kamuu keenin kismaayo kamuu keenin war daas round waxaas waa qalad war ma aha inaa garbahaaray iyo qabiilka uu farmaajo ka soo jeeda inaa fiirso ma ahan ee farmaajo waa aabo soomaaliyeed dadka dhinaa jecel marka say farmaajo lacagtu ciidanka siiyey dakada xamar uu ka qaaday kamuu keenin garbahaari kamuu keenin luuq kamuu keenin kismaayo warna saa u hadasho waa qalad walaal walaal waa qalad inaa saa u hadashid soomaalida inaa qudad gelis waa qalad war soomaalidu way midowday waa hal halkaa calanaa ka dhexeeya soomaalida ama ahan inaa adig kala saartid gabar kale ayadana maamo kale ayadana ilaah qof weyn oo xaarka ayadana video soo dubto leh أبجل إن أجادين كان إن سمتين هين دارود دارود كبير وينا وردارود إي أبجل إي أجادين إي إساق إي مريحان وحدن مش ميالانو مش وحتى على إنا مدونو أو صومالي هل نقطو أو قبل هذا مقن لسكو كينو أو آد نقطين ضد مدسن war wiilashiini abadaha ku dhamaadeen war gabdhihiini abadaha ku dhamaadeen war meel kasta ee soomaalidu ku rafaadsan yihiin south africa lagu laaynayaa dibadaha lagu laaynayaa war hadii ah heshiin farmaajo daacad ah war waa inaad dadkiinu isku keenstaan ama aha inta videooyinka soo dudubtiin aad ahdeen taarood taarood war daarood iyo hawiye iyo mareexaan iyo wax kasta qabiil meel u kimaada waa soomaali kii midaan lahaana haddaa la doortee farmaajo waa aabihii soomaali isku keen lahaa ما أهن إنا قبيل كدكتين وتراهدين تكد حمر كمو قادن تكد حمر مو قادن قرب هاري مو كان مسلوق مستثمايو داس راون قل ذاك ووتا ولا القالي فيديو كانو حا أصود ولا بشخصي قبض أبقال كهلس ور قبض أبقال كهلس حمر دتك جوك تدورتي وأبقال وإيه ودورتين وناقي سي أركان فرماجو ويل كلا تكد حمر وكقادة أجرب هاري كمكين مركو تكد حمر كقادة هذا حاجة جرتة قربا جوكتا قربا قوي كودلة عذيك هذا ويابن عذيك أقل أم فيديو هين هين إن إنا صومالي دس قدرتة عذيك أقل جاك دمير كاي كسي إنا صومالي دق في قبل أكل سرت هذه أوحترس ودن كاي وانا بتكالة يكش قص وهي أتقبا وجوكتا xilliga ku farxilayad wadaninimada iyo soomaaliya wax ka dhacay aa waxaa taagan tahay garbahaare wara fiirinin garbahaare iyo madaxweynaha kasoo jeedo ee fiir madaxweynaha si dadku u jecel yihiin war farmaajo nin la mid eh idima soo maraya soomaaliye waa wadani war waa xiroone war maxaa aragteen daqiiqada lagu dhawaaqay ilmihii yaraas islaamiga u buuxiyeen ee meel walba laga damaashaaday magaca soomaali meela joogto waa damaashaaday war labadiinan qof ee midna ku haysa abgal midna ku hay hawiyo war hawiye abgal ee daarad ee isaaq waa dad walaalo soomaali ah ma garata inaa kala saartana waa qalad waxaan ku dhiilaa qudada kugu jirta iska saar ee qalbigaaga soomaalinima gelin hadii aad videogan daawatana waxaa kaaga baahan si degdeg ah uga soo jawaabtid because anaga soomaali aanahay ma fahanta kan wadankeena burburiyey oo shale anaga aan ku xujiyaha ugu soo korna waa adiga wariyaha hadda adiga ahayn adigaaga noocaad camala soomaali burburiye hadda markii dad qumala doorto oo madaxweyne fiican aan helane wakaas aa mudaharaad ku jirtid iyo qabiilada anuu kala saaraysid war anaga gobolada naga maqana soomaaliya ka maqana rabnaa in lasoo celiyo midooda soomaaliya ee hal noqoto oo habeen imaanaa lahaa ku-xujiga waa la celini in noola soo celiyo abaahan nahay madaxweynaha mareykanka wuxuu rahay soomaalida hal celiyo war anaga oo baahan soomaalida inala soo celiyo soomaaliya qurbaha qawowgiisa kasoo tagay kaale ee xamar imaada wadankiina raaxad halo qawow yaalo
wadankiina u shaqeysta. Ha fiirinana ninkaas dhahaya hawiye. Habiyo waa walaaladeen, anaka ay anaka ka dhalanay. Waan ka dhalanay habiyo anaka ah. Laakiin anaka ka dhalanay ayaan farmaajo dooranay. Way, qabiil qabiil ma rabna anaka. Hawiye idaarood isaaq waa walaalo. Jilaci jareer ma laha dowladda maanta taalo. Inta magaca Soomaali sheeganaysa waa hal. Waa fahanta sama? Maha inaa inta gaari aad dhex gashid. Abgaalo waad silacdeen. Kabaha daaraadad kashateen. Kana war waa qalad. Abgaalo waa walaaladeen. Fahant? Islaantaadan. Abgaalo waa walaaladeen waa Soomaali. Madaxweynaha madaxweynaha kalgacanta gelinaayo. Filo Soomaali kusoo dhaweynaya imtixaantayihi waa Abgaal. Xasan Sheekh. Inay midoobeen madaxweynihii gacanta isgelinaayo. Oo is jecel adi xaggee ka socotaa. Kan kale ku qufulantii hawiye idaarada waa labana waa hal. Isa sax saaxiib. Samaa garanayn. Taasaa kuu sheegaya. Farmaajo waa aabaheen. Ma aha inaad qiimeysid. Xaggee aadna anaka. Horaa noo qaxiseen. Haroo meel meel daran aan uga rideen. Horaa meel baas nagu soo koraseen iyo qax iyo xabad iyo qarax. Haddadka wadankeen xorow maxaa noo sii qudad gelinaysiin. Kaasaa hawiye ee kaasaa daarood ee kaasaa kale maxaa noo baraysaan. War horaa noo barteen. Haddana wanaaga qalbigeena gale. Oo waxaan gelinay inuu farmaajo yahay kii Soomaalida isku keen lahaa. Waay aa dadka iskugu sii diraysaa. Waa qalad. Maxaa dadka iskugu diraysaan. Ma garatay. Walaalkii. Iyo walaasheeda. Iyo inta kale oo qududu ku jirto. Waxaan leeyahay Soomaali ma taagna maalintii ay dhihi lahayd. Kana hawiye ee kana daarood ee kana isaaq ah. Waa markay hal far noqon lahayd. Waa maalintii qabiilka la duugi lahaa hadda waxa lagu jiro. War qabiilka duuga oo qalbigiina midnimaha gasho oo madaxweynihiina ku kalsoonaada. Madaxweynihiina daa idinkala jirtaan. Asagana wax fiican u idin qabanaa laakiin madaxweynihiina gadaal ha ka xamanina. Ha u saarana qabiil. Hadhigina madaxweynaha garbahaare iyo luuq. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed. Anaga u riyaaqne. Inta Soomaali dhan da u riyaaqne laba shaqsi oo qabiil ku jirta ma aha ina dowladda u burburto. Labada shaqsina hal fariin. Walaalayaalow, qabiil ma ka jiro Soomaaliya. Qabiil waa dhamaade. Qabiil waa kii anaga qaxootiyaha iyo qurbaha iyo tahriibada naga riday. Please and please and please walaalkayga ama walaashayda muslimada ah ama walaalkayga muslimka ee Soomaaliyo ama magaca Soomaali ka soo jeedo ha isgelinina dad farmaajo qabiil ah. Farmaajo. Farmaajo waa aabaha Soomaaliyeed. Jilaac iyo jareer. Inta magaca Soomaali sheeganas. Xoola roo farmaajo. Farmaajo inay garqsiyaan. Madaxweynaha daa idinkala jirtaan. Asagana wuu idinla jirayaa. Madaxweyne daacada haysanaa. Ma aha inaa aflagaadaysaan. Inaa qabiil ku takortaan ma aha. Qaacida baryaya fadlan qabiilka iska dhaafa please qabiilka la iska daayo gabadha Abgaal u doodeysaa Abgaal ayagaa doorteen farmaajo Abgaal ayagaa doorteen ma garatay iska dhaaf qabiilka wiilkan kale oo leh garbaheere muu ka keena mushaharka farmaajo ma ahan qof garbaheere waa wiil Soomaaliyeed waa aabo Soomaaliyeed oo rabo kurigeena wax noo qabto ma ahan inaa daarood inoo kala saartaan isaaq iyo hawiyo farmaajo waa aabaheena waa wadani qabiilna ma rabo waxaa idin dhihi lahaa Soomaaliya isku dubnaada.
dadkan qurbaha joogo oo anaga wadankeena joogno wadadana gelina anaga dhaafaano wadada police hadiyaa wax taraysid wadankaa imo please hadaa wax taraysid waaya ima soomaaliya adaa arki doonta wadanay kadirta laakiin inaa youtube inta wax ka daawatid baa youtube ka xusuuro dhigtid waa qalad marka ugu hore bal imaa horto oo arag wuxuu qabtay iyo wuxuu qaban doono laakiin goormaa caysaa goormaa luuq dhehe goormaa garbahaaree dhehe goormaa kismaaye dhehe madaxweynihiiaba hadda cusub goormaa qabiilna gelina walaalo macaano walaalay macaane walaalo macaano intii waqdada ku jirta waqdadahaas ka saaraano farmaajo waa aabihii soomaaliyeed qabiil maahan soomaa garanan wakaas xamar lugta ku dhex wareega asagoo wadada loo xiran oo wada laga xiran ayay meesha roo magaaladiis ka maraaya soomaa garanan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii sidii aabe siyaad maxamed barre lagu hiran lahaa guulwadoo siyaadee ahayd guulwadoo farmaajo waaye hadda please ninkadaaya qabiilka waa ida baryayna ninkadaaya qabiilka ninkadaaya qabiilka waa ida baryayna please.